أنا واحد قبعة كان يقول حدس وحبه وسوكر لين ما يقول حدس وادتك كدرة وما ضيع عيبه وكمديا وقال حدس عيبه بس هدو سوحك وسوكر لين أيه أو دمير لي ده شن مشرح بعد شن حس بيو قال حدس ساتري شن تمرت على سوكر الرهيبه إلا شن لقمة قول استه قارب حكومة كل مية وضع تولو بيها وذي قبوسة ده وموسى وطا وأنا قال حدس قال حدس نما ماشي وموت تجيني إنه قال حدس فتضر لك وقول فتود ده ماشي وتجي ku kalo dahab leeyahay hada jira kaalaftiisu waa gacan baa ku jirta ku yaro kalo waxa jira leeyahay ina buubaana de muusa sameeyay anaga idin sheegayna sirta dhabtaay saddex faysal cali waraaba qudduu ah ee bilaaqay cilmiga kaasina de isagu waxba heli maayo waa ogtiin hal nin baa soo baxay hadii magac garaajis leeyahay talo yaa ku soo baxaya waa ninka xisbigaaga wadan deeyaanu wada eeganayna ilaahay abuurtay bilaaadanka de muusa cabdalle oo aan reer babrana isku nahay de nin goban ah oo qabyaalada qoondee oo yahay bari horeba inuu wadanka xukumo ee daacadda ah ee qalbiga fiican ee reer Sweden ee reer Finland ninkaas uun baa soo bixi kara de waye hadaba hadaa damir leeyahay baabulaayo orodo kala reer de garaj inta leeyahay cadaan kaanu wada loolana madaw xiseeymayno ah wardaan runtaa sheega in aad erkay muusa anigu runta u sheegay de oo ni saad muusa ayaan iho baarud war waxa ma qornaa anagu de muusa ee dadka iyo bilaadnimada ka dah anigu de cid uma habrado hadaan cid ka hadlayna in intayadii qadan qaran baad caydibuul war qadan qaran anagu maan caayde qadan qaran iyadoo qarankii iyo askartii ciidanka qaranka daahir ala suuq andaraas $1,000 ka soo qaadatay oo ceebeynaysa ayaan ku riinaa ka fariisada ciidanka naga ceebeynay oo ciidanka la xajalay ee jirta imiga kuwa uu dulbahantu hayo oo walaalahayoon cadawgayaga ahayn dadka goobta afar dadka ay hayaan ayaan de anigu telefoonka ku wareystaan ku dhaa maxaad qabtaan de ma jira de baabula halka ka nacnacleynaya afka qarbuun leh iyo in badan oo meelahan ka faata baqleysa war uma haysada ciidanka qaranku waxay ku sugayeen muusa waru haydi anigoo safar macli jacla dhig joogana goobta garaadadu de walaa igu maamusayo waan la hadlaa de anigu ciidankii qaranka war maxay qabtaan baan ku dhahay oo waan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in maxaabiistii xagga laga keeno oo iyagana la isweydaarsado oo nabad la qaato oo xadkeenu og noqdo oo dagaalka saa lagu soo afjaro ayaan doonayaa anigu laakiin qaranka dulmi kuma taageeraya de anigu iyo ciidanka qaranka mid kalena waan aaminsanay ciidanka qaranka horta waa ayuu ciidanka qaranku wa askar $80 qaata oo baqti wax halaal u yahay oo mar hadduu wax kale oo qabtay waayay de iska day qoriga qaado la iyo rid iyagu dambi ma leh ee cidda waxan dambigan oo dhan gelisay waa saraakiisha weeye uu kamid yahay nuux baasto uu kamid yahay ninka la qabtay jaranka imika uu kamid yahay ka kale leeyahay galkay gadhiyo golee la qabtay ayga uu kamid yahay muuse bixiga in kaar ku dhacday uu kamid yahay wasiirka gaashaandhigu uu kamid yahay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ay ka wada mid tahay de ayaa inamada debadda galiya oo dadka xabad la dhaca ee iyagu inta yaacee de labay dhaceen askarina amar uun baa la siiya kaa waan ka naxayaa kan waddankii joogana waan ka naxayaa ee de qadan qaran intay kibirtay islaantaasi ay baabacsatay ay daahir cali soo adduunka daarood ugu nacab oo isaaqna ku diraya laba qabiil buu isla dhacaya ayuu $1,000 u soo tuuro xaalana markaa suurina ayaa waxma ku sheegnaa kabau sii way kabalaayin waxaasay tiri wallaahi waabay kabalaayin hadday qadan qaran qarankii ku gafayso dee sida inamada halkaa jooga baan uga naxayo ayaan kuwan hargeysa joogana uga naxaya aniga qaranka dee laygama xigo ninna u daba fadhiisan maayo muuso aanu ilmeedabnahay baan u daba fadhiisan waaye dee anugu muuse aanu daba fadhiisan waaye dee anugu qaranka oon ku yidhi muuse dee waa dibaalada ka fadhiisan dadka hadday madaxnimo wax taraysa dee anaaba nin sacad muuse maanta ee xukuumaddii soomaaliya ee somalilan oo dhan gacanta ku hayadii haddana waan u daba fadhiisan waayo xaq in allah yuxibu lxaqdi inantan uu la geriyay ama saare halgan bay ka wanaagsantihi saare halgan baanu markay soomaaliya ku tuftay dadka soomaalide dhibaatooyinka iyo dagaaladii iyo al-shabaab iyo qaraxyada la daalaa dhacaya ay afkeeda la doonatayadoo hudheeladeedii iyo nimxooyinkeeda ciidda ka bateen oo milyaneera ayaanu ku dhahnaa joog waad khaldan tahay dee ka jooga umadda